dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu soo ifbaxay cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay dunida inay joojiso dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda iyadoo la xiray goobaha ay dadku isugu iman jireen si loo yareeyo khatarta cudurka coronavirus oo ku sii faafaya dunida. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada uu saameeyay cudurkaasi iyadoo mar ka dambaysa ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ritay cudurkaasi inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan faham badan ka haysan khatarta cudurkan iyo siyaabaha looga hortago. Dowladda Soomaaliyana ay wado wacyigelinta la xiriirta cudurkaasi. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sharaxay heerka feejignaanta dowladda ee ku aadan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus iyo tirada uu soo ritay cudurkaasi ay la tacaalayaan dhakhaatiirta caafimaadka iyo kuwa u geeriyooday cudurka. waxaa si la mid ah sida dowladaha kale caalamka dowladda Soomaaliya isla markii cudurku faafitaanka bilowday in dadkeeda ay uga digto khatarta xanuunka waxayna ay qaaday tallaabooyinka ay ka midka yihiin in la joojiyo wax kasta oo Soomaaliya keeni kara cudurka wajigii koowaad sida diyaaradihii rakaabka waday ee ka imaanayay wadamada xanuunku saameeyay. waxaa la sameeyay guddi qaran oo u xil saaran ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane xasan cali khayre. waxay dowladdu bilowday wacyigelin ballaaran oo ay si joogto ah uga qayb qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiirada kala duwan ee xukuumadda iyo qaybaha kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeed fara badan iyo warbaahinta. waqti hore waxay dowladdu xidhay iskuuladii iyo jaamacadihii dalka si loo badbaadiyo ardada oo ah mustaqbalka Soomaaliyeed. waxaa la yareeyay tirada shaqaalaha dowladda ee xafiisyada isugu imaanayay. waxaa la joojiyay shirarkii iyo kulamadii waaweynaa ee la isugu imaan jiray. sidoo kalena waxaa bulshada la siiyey dhammaan fariimihii iyo talooyinkii ka hortagga xanuunka iyo hadduu qofka asiibo sida uu uga diyaar garoobi karo ama ula dagaalami karo. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale ugu baaqay bahda warbaahinta inay xoojiyaan barnaamijyada wararka iyo fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka coronavirus si dadka Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan khatarta cudurkani la xiriirta. marka horeysa inaad dalkiina iyo xaaladda uu ku sugan yahay ogaataan, bulshada idin dhageysatana gaarsiisaan. mar labaadkana inaad wacyigelinta aanu wadno nala qaadaan si ballaaran. waad aragteen telefishinada iyo warbaahinta adduunku qaar baa 100% ka dhigay warbaahintoodii ama wartabintoodii iyo fariimahoodii xanuunka coronavirus inay ummadooda uga digaan. waxaynu taagannahay xilli dadka Soomaaliyeed u baahan yahay inaan isku duubanno oo dagaal iyo ka hortag iyo wacyigelin la galno xanuunkani sidii uu dadkeena saameynta uu ku leeyahay u yaraan lahayd inta uu ku yeeshana si degdeg ah ay uga soo kaban lahayd. tirada uu soo ritay cudurka coronavirus iyo kiisaska cudurkan ee la helay ee Soomaaliya ayaa mar ka dambaysa sii kordhaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaalada looga hortagayo cudurkaas. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.